waa kuwa la qabsaday kuna baahay. La dhaqanka halkanna waa kuwa si fiican ugu shaqaystay. Deegaanna ka baxsan dhulalkana waa kuwa u noqday hoy ay degaan. Geelan aan la waarsan ayaa halka loo soo dhoofiyey ku dhawaad 1800. Markii ay dunidu hormartayna, geel waxa uu noqday mid farax laga qaaday oo la sii daayey. Waa kuwa u diyaarsan inay ka faa'iidaystaan xaaladaha deegaanka si ay isaga ilaaliyaan ciidda. Waxay leeyihiin laba baar oo indhaha dhogortooda ah. Sankana waa kuwa xoog u xiraya. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin inaanay muddo badan biyo cabin. Ilaah baa mahad ku leh oo u sameeyey keli aad u xoog badan iyo midhicir haynaya biyaha. Xaqiiqatan kuruska wax saamayn ah kuma laha haynta biyaha. Ujeedadiisu waa inuu kaydiyaa dufanta haddii cunto yaraan ay dhacdo si loo isticmaalo. Rattiga baarqabka ah waa mid xoog leh oo danaynaya qaalmaha riman, isla markaana ka hortagaya awrta kale. Waxayna guusha ku gaaraan siyaabo kala duwan. Waxay afka ka soo daynayaan ubur aad u badan oo ay la socota doobada. Ubarta afka, doobinta, iyo weliba isku garaaca micyaha waa qayb ka mid ah qooqiisa iyo dagaalkiisaba. Dagaalkooda waa mid ku qotoma raadinta qaalmaha waaweyn iyo kuwa aranka ah. Mararka qaarna waa kuwa isjabiya oo dhaawacyo xoog leh sugaysta. Geelu waxa uu noqday mid aad u kora, isla markaana xoog u bata. Waxayna noqdeen dhibaato cusub. Xisaabintii ugu dambeysay ee la xisaabay waxay ahayd 300,000 oo neef oo geel ah. Maadaama aanay jirin bulsho kontaroolshana, sanad kasta waa mid xoog u labanlaabma korriimadooda. Deegaankana ma laha wax dugaag ah oo cuna ama ugaarsada. Si aad ula socoto muuqaalada cajiibka ah ee halkan aan soo geliyo barteeda YouTube-ka, fadlan gabladda ka furo, kanaalkana subscribe saaro si aad ula socoto muuqaalada xiga ee mustaqbalka.